taageerayaasha xisbiga wadani ayaa hotel ku yaala wadanka Finland xaflad ballaaran oo soo dhaweyna ugu sameeyey gudoomiyaha aqalka wakiilada Soomaaliland ahna musharaxa xisbiga wadani ee doorashooyinka soo socda ee Soomaaliland ee madaxtinimada mudane cirro wariyeena maxamed bashiir ayaa warkan magaalada Helsinki ee wadanka Finland nooga soo diray wafdi heer caalami ah isla markaasna uu horkacayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxaana wafdigaasi ku weheliyey Xirsi Cali Haaji iyo sidoo kale Marwo Faadumo Saciid xafladdaasi waxaa soo qabanqaabiyey taageerayaasha xisbiga wadani ee wadanka Finland waxaana ka qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland ahna musharaxa xisbiga wadani ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo wafdigiisa ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkoodu uu ahaa sidii loo taageeri lahaa dadka abaartu ay afaysay Soomaaliland iyo sidoo kale sidii taageerayaashu ay u qayb qaadan lahaayeen tartanka fooda ku soo haya ee xisbigooda una tartamayaan madaxweynenimada Soomaaliland bixintaasi oo dhameystirana waxay u dhacaysaa sida tan sida caadadeenu ahayd jaaliyadda reer Soomaaliland waxa ay had iyo jeer ay mudan tahay ama ay u heegan tahay inay soo dhaweyso ka jaaliyad ahaan iyadoo jaaliyad ahaan rolkeeda ciyaareysa ama ay mataleysa iyo dhammaan muhiimyadda ay tarawada ay ka leeyihiin axsaabtu ay dhammaantood cid walba oo ka timaada waddanka ay soo dhaweyso haddii aan la dhahay caawa waxaan leenahay madaxda inoo martida ah ee waddankii nooga soo safartay ee safarka dheer soo gashay ayaanu leenahay caawa ku soo dhawaada Finland laanta Finland ee xisbiga wadani waa laanta ugu horreysay ee lagu dhawaaqo dawlad lagaga dhawaaqo laamaha xisbiga wadani maanta waxay reer Finland u tahay guul aad iyo aad u ballaaran Finland waa hooyada xisaabta Soomaaliland Finland waxay diyaar u tahay inay majaraha Soomaaliland ay gacanta u qabato arlabaad waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa wafdi